السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عن دغستيال دا وديال ملكستو اجوكتان كسو دوادا برامجكا ترتنكا شخصيكا ورباهنتا سيتي او ترتن اقونيت اد كدغيستان كنا داوتان راديها يا تلفزيون سيتي برامجكا وبرامج سند لا وحنا سند والباء اد كلا سوتان ورباهنتا سيتي وحنا سند كنتا بقلينيسا شركة ديزغارسين تجيجينا سمتل غورو برامج كا يانغو دغلينا ساعته قدر عايسين ماركاستا ميلكاستا يسيكاستا او استعمال اديق دمايس او اد كهليسو انترنت يكو حدل ان حددنين كشبو هل دولار او كليه او هل انترنت يكو حدل ان حد لهين مدو افري لباتن ساعدودا اما كشبو لباتن دولار او هل انترنت يكو حدل ان حد لهين مدو بالله inno bush marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal ibar hal afar gees ama ba xidig afar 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 gees wagaad samtel way maad santahay saaka ilaahay subhanahu wa ta'ala gumaad alinaya waxaan dareemayaa in codkayga qayb ka mid ah uu soo laatay daawadayaasha dhageystayaasha waxaan ka codsanayaa in ay eebayga bariyaan in codkaygii nadiifka ahaa ee aan lahaan jiray uu isoo celiyo een barnaamijka shuruudihiisa waa la socotaan saddex su'aal waaye million shilling Soomaaliya ee dhageystaha ugu horeeya siinaya waana 12 halo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam magacaygu meesha joogto عمر محمد وجنان ده عمر محمد وحافظ انت ودان جوجل نمبر قرصو تسع نمبر سال نمبر كسغالات برامج كميا اه ويا نمبر كسغالات برامج كسواش ابو قصر وديار غرو وعاد شيكتا هلك يسوغ يمادان marka laga hadlayo dhinaca dhalyada dadyooga arabta iyo israa'iiliyinta mar labaad waxaad sheegtaa halka ay isugu yimaadaan marka laga hadlayo dhinaca dhalyada dadyooga carabta iyo israa'iiliyinta mar saddexaad waxaad sheegtaa halka ay isugu yimaadaan marka laga hadlayo dhalyada dadyooga carabta iyo israa'iil sharaxaad ayaana laga rabaa sidan waayay sidan halkaas ay isugu yimaadaan waxaad haystaa sodon il birqsi oo jaanisa waa jawaabta su'aashaasi uu ka bixiyay dhageystaasi waa jawaab qalad ah waa dhageystii ugu dambeeyay su'aasha la weydiiyay waxay ahayd waxaad sheegtaa in halka ay isugu yimaadaan marka laga hadlayo dhinaca dhalinyada dadyooga carabta iyo israa'iiliyinta jawaabtu waxay isugu yimaadaan nabiyullaahi ibraahim alayhi salaam oo labadaba ay ku abtirsadaan tusaale arabta waxay ku abtirsadaan nabiyullaahi ismaaciil alayhi salaam oo awil u dhalay nabi ibraahim israa'iiliyinta waxay ku abtirsadaan nabiyullaahi yaquub alayhi salaam oo ah wiil u dhalay nabi isxaaq oo ah wiil u dhalay nabi ibraahim halo assalaamu alaykum wa alaykum salaam walaal magac iyo meesha joogto maxamed maxamed ibraahim xaqiiq naga soo waaysa iyo حقد نغا سو عيسى انت يا كنديرك انت وداك هي نمبر 5 نمبر 2 نمبر 7 برامجك وايا نمبر 7 برامجك سؤالك حسن وهي كلها هاي واحد شيكتا
magaca saddexan ee nebi huud calayhi salaam. Mar labaad waxaad sheegtaa magaca saddexan ee nebi huud calayhi salaam. Mar saddexaad roora roor baa jabsatay. su-aashu waxay ahayd ee la weydiiyey dhegeystihii ugu dambeeyey waxaad sheegtaa magaca saddexan ee nebi huud calayhi salaam. nabiyullaahi huud calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa huud binu cabdullaahi binu rabaax binu quluud binu caad binu cays binu irin binu saam binu nuux. nebi huud calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa huud binu cabdullaahi binu rabaax, intaas bisaa laga rabay, binu quluud binu caad binu cays binu iran binu saam binu nuux. halo, asalaamu calaykum. cabdirasaan, soo dhawow ee barnaamijka waad la socotay? nambar qabso. waa kow ilaa toban su-aalaha. su-aashii hadda ka hor aad ka jawaabtay way kuu taalaa, abaalmarintaada waad leedahay, tani waa wax cusub waayo, shaqo kuma leh. nambarka saddexaad ee barnaamijka waayahay. waxaad sheegtaa su-aalaha keliya ee jawaabahooda lagu siiyey ka hor imtixaanka. waxaad sheegtaa su-aalaha keliya ee jawaabahooda lagu siiyey ka hor imtixaanka. waxaad sheegtaa su-aalaha keliya ee jawaabahooda lagu siiyey ka hor imtixaanka. sodon iyo biqsi aad haysataa. makasaayi ayay ka walaac tahay. waayahay dhegeystihii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd waxaad sheegtaa su-aalaha keliya ee jawaabahooda lagu siiyey ka hor imtixaanka. waa su-aalaha qabriga laysku weydiiyo, qof walba jawaabahooda waa loo sii sheegay. su-aalahaasi qabriga laysku weydiiyey saddexda su-aal waa kuma rabbigaaga, waa kuma nebigaaga, waa kuma diintaada. marka jawaabahoodana waad haysataa. ilaahay ha noo wada fududeeyo su-aalaha qabriga. halo, asalaamu calaykum. halo, asalaamu calaykum. calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. walaal xanta kor u qaad magacayo meeshaa joogto. maxamed xasan cumar xaafadda hanta wadaag. nambar qabso. nambarka labaad barnaamijka. nambarka labaad ee barnaamijka. waxaad sheegtaa magacyada laba shay oo la cuno oo uu ku bilowdo xarafka na. waxaad sheegtaa magacyada laba shay oo uu ku bilowdo oo la cuno oo uu ku bilowdo xarafka na. af soomaali ayaan kaa rabaa inaad ku sheegtid. mar saddexaad waxaad sheegtaa magacyada laba shay oo la cuno oo ku bilaabanaya xarafka na. soddon ilbi dhaqsi aad haysataa. haye lamadino. ha manca waa lacago. haye in kalo lucuna maara. su-aasha ka jawaab qoraal. ninac ma lacba. ninaca wuraa lacago. haye soco jawaabta wad. waayahay waa isku day laakiin ma uusan garan.
waayay su'aasha la weydiinaysay ugu dambeeyay waxa ay waxaad sheegtaa laba shay oo la cuno oo magacyadoodu ku bilowdo xarafkana shayga koowaad waa nafaqo shayga labaadna waa nanac nafaqo iyo nacnac ama nafaqo iyo ninac halo asalaamu calaykum alaykum asalaam abdullah abdunuur abdullah buruux aan degan abdullah abdunuur aan dugdaag jooga soo dhawow si looga dhageysanaya barnaamijka number qabsoon nambarka koowaad ee barnaamijka ayay su'aashu ku xusan iso diyaari maalin walba subax cusub ayay leedahay waxaadna hurdada ka soo kacdaa iyada oo ay joogto subax cusub haddaba sanadkii imise jeer baad subax aragtaa mar labaad maalin walba subax cusub ayay leedahay waxaadna hurdada ka soo kacdaa iyada oo ay joogto subax cusub haddaba sanadkii imise jeer baad subax aragtaa mar saddexaad maalin walba subax cusub ayay leedahay waxaadna hurdada ka soo kacdaa iyada oo ay joogto subax cusub haddaba sanadkii imise jeer baad subax aragtaa soddon ilbiriqsi aad haysataa saddex boqol iyo lixdan ayaad aragtaa makaa dhanta waana hubtaa soo maaha waa yahay jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay magacagii u celi cumar axmed xasan oo jawaabtaa cumar xasan axmed su-aashaasi waad qaladay waa yahay dhegaystihii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd maalin walba subax cusub ayay leedahay waxaadna hurdada ka soo kacdaa iyada oo ay joogto subax cusub haddaba sanadkii imise jeer baad subax aragtaa sanadkii imise jeer baad subax aragtaa jeer doofaar waa ka sayraa ma oo lamay kaliyihiin jeerta waxay soo gashaa beeraha webi ku nool oo waa la kasaa ma oo wuxuu dhahay saddex boqol iyo lixdan aan arkaa saddex boqol iyo lixdan jeer suurtagal ma inaad sanadkii aragtid halo asalaamu calaykum wanaagsan sacdi cumar doole ii waran alxamdulilah maasha allah xagee naga soo ahay intee joogtaa saaki abola kundish miya subaxa ma ii ducaysay maasha allah ii ducay inuu ilaahay codkaygii nadiifka ahaa ii soo celiyo waxaa layga bediyey oo oocda nagala tag marka insha allah waxaan rajaynayaa in codkayga kaamilkiisu uu kusoo laabto aamiin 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 saaki lama kala dooro haye saaki lama kala dooro in laguu soo tuuro taleefoonkaaga ku hadal yacni biribeer aa ku hadashid iyo in lagu weydiiyo su-aal oo laba boqol oo abaalmarin aad qaadato teed rabtaa saaki tee tan oo ku hadalkaad rabtaa soo ma aha barnaamijka markuu dhammaado taleefoonkaaga ayaa lagugu soo shubayaa ku hadalkaas haddii ilaah yihaahdo kheyr ayaan kuu rajaynaya soo ducay sacdi cumar dool ilaahay ay aqbalo ducadaada ilaahay subxaana wa tacaala ii soo celiyo bal idinkana ii duceeya dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka la soconaya alo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal magaca iyo meeshaa joogto axmed cabdi xaafadan joogaa axmed cabdi oo xaafadan dugdaag jooga number qabso slawel
نمبر خمسة نمبر سبعة يا ثلاثة ولا لو سيد عنو هذا النمبر خمسة شئين تدو نمبر كتدوات إيه برامجك خرايا يا الله خمسة ده وكذا ما تعلن يا اسكت ضيق هذا ولا لو سيد مركب الصوب إن شاء الله ألو السلام عليكم ألو ألو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا الحق الكروقات ما قاعد يمشي جوته. عثمان محمد عمر حافظ أنت وياك. عثمان محمد عمر حافظ أنت وياك سلوا منك يسير يا برامج كان. سفيعة سفيعة. هيا نمبر خمسة. نمبر كل حد برامج. نمبر كل حد إيه برامج كان. سؤالك هو شنو ديار جرو؟ قل أويا لي ذهب. أيا وحى صوغ علي سدحنين أو توجا. وحنا قلك كجرتي مريان. iyaga maysan arkin laakiin iyada way arkaysay dahabkii ayay qaateen iyada oo arkaysa ma qaylinin dahabka dhiga maysan dhihin qofna ugu ma yeerin iyadana maysan bursanin mana ka soo daba ordin iyada oo arkaysa tuugadaas inay dahabka qaadanayaan hadaba maxay tahay sababta ay maryan uga aamustay mar labaad قل ويا لي ذهب أيا وحاسو قال يصدح نين أو توجا وعنا قل ككجرت مريان يجو ميسن أركين لكن يذا وي أركيسي ذهب كي أيا قاتين يذا أو أركيسا ميسن قايلين ذهب كنيجا ميسن لهين كما ميسن دبا أردين قفوا ميسن شيجين من وح أي كوسا ميسن مجرتو توجا دينا ترتيب أيا بعين هذا ما محيط هاي سببت مريان أي أقع مستي أي أقيلون ويداي أي قف جوشيج ويداي أي وسود بأرض ويسي مرسد حاد قلوا يا لي ذهب أي واحد صاق لي سد حنين أو توجا وحنا قلك كجرتي مريان يجا ميسن أركين لكن يذا وي أركيسي ذهب كي أي قاتين يذا أركيسا ميسن قيلين ذهب كديجا مدهين قف جوميرين كمان سود بأردن توجدين ترتيب أيه بعين هذا ما محيطها هاي سببت أي مريان وقع مستي وقيلين ويسي ودب برسان ويسي ضدنا وشيء ويسي صدنا البنقسي أيه ذي ستة لما قايلين داد ugu ma yeerin ma soo daba bursanin sababta maxay tahay maryan umula lagu jiray maryan markay saddexdan inoo tuugada qolka soo galaayeen umula lagu jiray gabar yar oo umul lagu jiro way arkayse way fiirineysay nimankan qolka markay soo galaayeen markay waxaadayeen laakiin ma dhigi karto dahabka iska dhiga arkaalay ku nimankan tuugada dahabka qaadanoyin marka maryan umul aan lagu jira idaa ku wala qaatana ba ku dhaayo Hello, salam alaikum. Hello, salam alaikum. Salam alaikum. Well, I'm not a doctor. Liam Muhammad Hussein. Liam Muhammad Hussein, yeah. Ah. The doctor. Number comes on. Number of Friday Bramishka. Where? What's your time? I said, how do you call in a bulk you were so cold? Never getting in high school. She said, Boki Havashina in the Jashi. waxaa sheegtaa magaca saxaabigii qaaday dambaalkii nabi maxamed nabi gelyay in xariisudishiisa aatee uu u diray boqolkii xabashida ee najaashi mar saddexaad waxaa sheegtaa magaca saxaabigii qaaday dambaalkii uu nabiga nabi gelyay in xariisudishiisa aatee u diray boqolkii xabashida ee najaashi saddexdan bilowsay ee istaan
horay ayaa loo qabsaday waa kaaga mahadcelinayaa isku daygaaga iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Samtel oo aad uga barateen adeegyo internet iyo ku hadal oo casri ah. waxaana idinla socodsiinaysa oo aad kala socotaan warbaahinta City, raadiyaha iyo telefishinka City. haddii aad Jawhar iyo deegaanada ku teedsan aad joogto, waxaad nagala socotaa FM ta dherbeegeedu yahay 89.5 FM ee Kartis. haddii aad joogto dunida daafaheedana, waxaad naga daalacan kartaa onlineka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee ah cityfmsomali.com. sidoo kale Facebook iyo YouTube-ka ayaad toos nooga daalacanaysaa oo aad ku reebi kartaa su'aalaha iyo jawaabaha markaasi aan dhagaystayaasha uga baahannahay ama aan ka doonayno. qaybihii dambe ee barnaamijka inuu sii maraynaa dhowr su'aal ayaa inoo haray oo aan dhagaystayaasheenna siin doona haddii Ilaahay yiraahdo. hase ahaatee Samtel. mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. inoogu shub mar kale dhammays. waa maxay dhammays? dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. ma heli karaa mid? ka shubo xidig 1.5 gees amaba xidig 4.4 gees. shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Samtel waa ay ku mahadsan tahay adeegyada ay inoo hayso oo uu ka mid yahay adeeggaasi dhammays inaad lagaga hormari doonin ayaan rajaynaya. Halo, salaam calaykum. Halo, salaam calaykum. Salaam calaykum. Walaal magaca iyo meesha joogto? Maxamed Nuur Axmed oo xaafadda Antigudaag joogo. Maxamed Nuur Axmed oo xaafadda Antigudaag joogo, soo dhawow barnaamijka ma la socotay? Si fiican, si fiican. Ayaa nambar qabsoo? Nambarka 8-aad ee barnaamijka. Nambarka 8-aad ee barnaamijka waa yahay. su-aasha ku xusan waxay ku leedahay sida soo socota. suuq ayaad ku aragtay neef geel ah oo layska iibinayo, waxaana neefkaasi watay 3 nin oo la socotay. durbaba, markii aad aragtay waxaad ogaatay in neefkan geela la soo xaday. waad qaylisay oo waxaad ku tiri tuug tuug tuug, war neefka geela way soo xadeen. dadkii ayaa isugu yimid, waxaana lagu dhahay sidee baad ku garatay in neefkan geela ay soo xadeen dadkan? kitaab ayaad qaadatay, waad dhaaratay, waxaadna sheegtay in neefkaasi geela ay soo xadeen. haddaba maxay tahay nimankan waxa aad ku aqoonsatay inay tuugan yihiin? aqoon hore oo aad u leedahayna ma jirto. mar labaad, suuq ayaad ku aragtay neef geel ah oo layska iibinayo, waxaana neefkaasi watay 3 nin oo la socotay. durbaba, markii aad aragtay afkaad laba taaka furtay, waxaad tidhi tuug tuug tuug, kuwani waa tuugo oo neefkan geela way soo xadeen, ayaan laga iibsanin. dadkii suuqa jooga ayaa ku yidhi maxaa caddaynaya, waad dhaaratay, qaq ayaa dhaar ka siisay. haddaba nimankaasina wax aqoona umaadan lahayn adiga
inay tuugan yihiin. Sidee baad ku garatay in neefkaasi ay soo xadeen? Mar saddexaad, suuq ayaad ku aragtay neef geela oo la iska iibinayo, waxaana neefkaasi watay saddex nin. Markii aad aragtay ayaad afka kale taagtay, waxaad tidhi, tuug tuug tuug, war nimanku way soo xadeen geela ayaan laga iibinin. Dadkii ayaa isku soo baxay oo waxaa lagu yidhi, maxaa caddaynaya? Kitaab ayaad qaadatay waadna dhaaratay. Haddaba sidee baad ku garatay nimankan inay neefka soo xadeen? Waxaan kaa rabaa wax aqoona oo aad iyaga u leedahayna ma jirto. Soddon ilbiriqsi aad haysataa. Yeah? Neefka aqoonsaday. Neefka aqoonsaday? Oo maxaa ku aqoonsaday? Neefafka oo suuqa ayaa miskin duulay? Neef, adiga calaamadaad lahay. Neefafka suuqa la keeno dhanba calaamad waa leeyihiin. May calaamadaas hortiga ama sumadda la dhigana camalaad lahay. Sumadda neefafka kale waa ku yaalaan. May adiga cid dirifkayga camalaha lahayd neefka si fiican uu ka say. Ayda dariskaaga neefka ay lahaayeen soo kama iibin karaan saddexdan qof? Waa ka iibin karaan. Haye, markaas taas caddeyn ma noqone? Dhaara marti qof weyna tee. Waayay, jawaabta su-aashaasi waa u garan waayay dhegeystaas. Waayay, jawaabta su-aasha ugu dambeysay dhegeystaha la weydiiyey intuu soo dhaweeyey oo wax yar iyadoo dhiman u kala wareegto isqaldayno. Su-aashu waxay ahayd, neef geela ayaad suuqa ku aragtay iyadoo la iibinayo, saddexdii nin ee neefkaasi iibinaysay ayaad aragtay, waxaadna tiri tuuga waaye nimankan, neefkan way soo xadeen, waxaa lagu yidhi maxaa caddaynaya? Kitaab ayaad qabsatay waadna dhaaratay. Nimanka horey umaadan aqoon ee neefka inay soo xadeen maxaad ku garatay ayaa lagu yidhi. Marka dhegeystayaad wuxuu yidhi neefka calaamadu lahaa dhinacaas waa sax oo neef kasta laakiin calaamad uu leeyahay oo dadka xoolaha iska leh neef kasta calaamaday u yeeshaan. Neefka calaamadu lahaa jawaab ma noqonayso. Marka labaadna waxa uu yidhi neefkan waan aqaanay oo dariskayga ayaa iska lahaa. De dariskaaga neefka way iibin karaan sababtoo ah markay iibinayaan adiga kaalama tashanayaan. Laakiin jawaabtu waxay ahayd neefka adiga ayaa iska lahaa. Mooradaad uga soo tagtay suuqa markaad timidna isagii oo la gadaayaad aragtay, marka neefkaagii inuu yahay darteed ayaad u dhaaratay oo adaa iska leh. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal magacaaga meeshaad joogto? Faadumina xasibaan teeraan. Faadumina, soo dhawow barnaamijka waad la socotay? Haye, nambar qabso. Nambarka tobnaad ee barnaamijka. Su-aasha ugu fudud su-aalaha maanta ku qoran. Waxaad sheegtaa magacyada saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo magacyadooda uu ka kooban yahay laba xaraf bis. Laba xaraf, koow lamo bis. Mar labaad, waxaad sheegtaa magacyada saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo uu magacyadooda ka kooban yahay laba xaraf bis. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magacyada saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo uu magacyadooda ka kooban yahay laba xaraf bis. Soddon ilbiriqsi aad haysataa, Faadumina Cadey. Haye, look il labo af saddex. Magaca dhan taa mise waa ku noqone? Waa ku noqonaa. Haye, ku noqo. Haye, Faadumina Cadey.
ما قاعد انت هاي ويا جواب تفاضمين هاي بحسوها جواب غلط ee su'aashi la weydiyay waa uu garan waayay ee su'aashu horta waxay ahayd een waxa sheegtaa saddex shay oo jirkaaga kamid ah oo uu ka bilowdo ama xarfoodu uu ka kooban yahay laba laba oo kaliya lugay dhaadi lug saddex xaraf waa la iyo u iyo ga waaye marka intaas aan qaladay xarafka koowaad ib waa ib ib waa naqaana sabab magsiisi do ib waa ib tanaaska way ay labo waaf af sadax wa il ib af il ib af il mid kasta waa laba xaraf inaad garateen ayaa filaya halo salaam aleekum salaam aleekum ah walaal magac iyo meesha joogto maxamed salax ahmed oo jooga xafada intuudaag maxamed salax ahmed xafada intuudaag nambar qabso nambar kishanaad iyo barnaamij نمبر كشنات برامج كمية ويا سؤالش كم سنة ودي أقرأه قبوق أنا كفقو واحد شكتا دم بي آذانا لغا قلو كي أقوينا أقوحما أقوغلي عبد الرحمن بن ملجن مر لبعد واحد شكتا دم بي آذانا لغا قلو كي أقوينا أقوحما أقوغلي عبد الرحمن بن ملجن مر سدحات واحد شكتا dambi aadana laga galo ki ugu weyna ee ugu xuma ee uu galay abdirahmaan bin muljin هذا ليه ويوكا قال ايه دلك لا يوكا قال ايه دمبيك علي بن ابي طالب علي بن ابي طالب يا موتى ما معك يقول علي محمد صالح احمد محمد صالح احمد قد كسيدا سجر الف مبروك سؤال شاسي واتك جوابت ألف مبروك ويا هاي دقيستها قد دنبيهي نمبر كشنات قبصدي وحال ويديهي شاك دنبيهي وقوهينا وقالي عبد الرحمن بن ملجن وآذنك قالي وعاوعا دلكي ودلي علي بن أبي طالب رضي الله عنه جوابت أسوه صحي هدي أن مغلي اسم محمد صالح laba boqol oo kun oo shilin Soomaali ayaad ku guuleysatay hadii su'aal labaad aad u gudubto 500 ay ku noqonaysa mid saddexaad hadaad sii tagtana million ma wadanaysa mise waa joogsanaysa may way oo joogsana weeja ku agaraysa miya ma kale kulan dambaleeno aad insha Allah 200 oo kun oo shilin Soomaali ayaad ku guuleysatay waxaadna ka mid noqotay abaalmarinada dadka helaya ay bixinaysa shirkadda isgaarsiinta gaygeena ee Samtel. Allah ayaa ku mahadsan. Samtel ayaa ku mahadsan. Markasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. inoogu shub marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal ibir hal afar gees amaba xidig afar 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 gees way hay oo kuma tahay dhageystahaasi ugu dambeeyay abaalmarinta gudoomay shirkadda isgaarsiinta gaygeena ee Samtel ayaa ugu deeqday abaalmarinta uu gudoomay isaga iyo dhageystayaasha
ee ka qayb galaya barnaamijkan tartan aqooneedka shakhsi shakhsiga ee warbaahinta City. Waxaan u noqday dhageystihii saddexaad sida aan filayo oo ku guuleysta abaalmarinada ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Samtel. Samtelna way ku mahadsan tahay, isna waa uu ku mahadsan yahay, inana waan ku mahadsannahay. Barnaamijku waa barnaamij aan ugu talagalno in dhageystayaasheenna ay ku qaataan cilmi iyo aqoon, abaalmarinana ay ku gudoomaan. Su-aasha haddii aad garato iyo haddii aad garan weysaba, labada marba waa faa'iido oo cilmi ayaa kuu kordhaya. Sidoo kale dhageystaha ama daawadaha la socda barnaamijkana cilmi ayaa u kordhaya, oo ujeeddada ugu weyn ayaa ah maadaama shaqada aan u hayno ummadda Soomaaliyeed, haddii aan nahay warbaahinta City, ay ugu weyn tahay inaan dadka waxbarno, inaan hagno, inaan xog siino. Barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah, warbaahinta City ayaa qabata sanadkana, Samtel ayaa taabagelinaysa. Alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdishakuur Shaasha ah, isla aniga ayaa barnaamijka soo saara. Raadiga iyo telefishinka City ayaad kala soconayseen. Barnaamijkan waxaa kaamerada duubayay Yuusuf Abubakar Ibrahim, dhinaca farsamadana waxaa farsamaynayay Mahad Joker. Barnaamijkan barnaamij xiga, intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan jecleen inaan sii wadno, balse waqtiga barnaamijka ayaa inaga gabagaboobay. Ramadaan kariim meel walbo aad joogtaan. Soonkan soonkiisa Alla nabad ha nagu gaarsiiyo, hana naga aqbalo soonka iyo salaadaha insha allah. Dhammaanteenna jannadii firdowso Allah ha nagu kulmiyo. Ugu dambeyna faatixada ii soo mara in codkaygii uu Alla igu soo celiyo sidii hore ee uu ahaa. Waad mahadsantihiin. Mar kasta, meel kasta, iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub mar kale dhamays. Waa maxay dhamays? Dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Ma heli karaa mid? Gashubo xidig hal eber hal afar gees, amaba xidig afar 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 gees.